saaka waxa ahayd subax magaalada Burco ugu duwan subaxyadii hore waxana si rasmi ah looga dafuray arwada ganacsiga sagaalad ee Soomaaliland oo si heer sare ah loo soo gaasimay sanadka 2022 munaasabad loo qabtay dafurka arwada oo ka qabsoontay hoteelka Daalo waxa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi mas'uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliland mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco ganacsatada kala duwan ee ka qayb qaadanaya arwada sagaalad ee Soomaaliland ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer waxana uu si waafiya uga warbixiyay qabanqaabada iyo qabsoomidda hawshaasi ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda wadanka waxana nasiib u yeelatay inay marti geliso caasimadda labaad ee wadanka magaalada madaxda gobolka Togdheer magaalada Burco waxa kalaan odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonto waxa ka mid ah waxa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectoriska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay xoolihii baa jooga fardihii baa jooga geeli wuu joogaa warshadihii baa jooga wixii kornagu joogaan waxaan u maleynayaa suuqan guddoomiye iyo mudanayaal waxa ka soo qayb galay ganacsiga maanta aynu suuqiisa xadhigga ka jiri doontaan waxa uu ka kooban yahay 80 ganacsi sideedka ganacsi oo isugu jirano walba toddobaatan iyo sideed ka mid waa ganacsi la yidhaahdo domestic product weeyaan ama waddanka laga leeyahay hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi foreign ama dad ajnabi kala sameeyeen carwooyinka kala marka la qabanayo waxaan oran karnaa waxay noqonaysaa muraayad aynu isku eegi karno taasoo aynu ku cabiri karno waxaynu qabsoomay waxaynaga dhiman halkaynu mareyno iyo sidaynu danaynayno sidoo kalena waxa ay muujinaysaa xoogaysiga ama sida ihtimaamka loo siinayo in kor loo qaado wax soo saarka wadanka gudihiisa I'm a company weight it has to
petroleum ayuu ku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii shirkad way bixinaysay. Waxaad ka heli doontaa adeegii oo dhammaystiran carwada. Bara saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd ee duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha ganacsiga warshadaha dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland Mudane Cawada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay qabsoomidda carwadaasi. Dadweynaha wax soo saarka wadada